السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديش قيمة بدل ماله ونحسن صدق الله يكون أنت ونحسن كل صدق هذا برنامج كنا ورجسرو بو عن سن عوانا ده سمعنا قدر بدل سبورتس ودم بي غيار تقيمة بدل حنديرة سعرنا كوحدر المدريد عوانا ده هستو كدي مركي حالك وقول السنيورو بيان سوبر كاب حين نقدين كوحدة تاريخ ده اللي حجر وقول استرتن كان وقولها بدل هذا برنامج كنا إن بام بي أنجلوتي حدقي مدريد ما أنت عوانا هستان صدق الله شيء كوينك إنجليز كانوا مرنا أيضا برونا قدراس كلهم وسمي جيلسي أصلا هين كده ورجعين يشكوين كان سوق عالم دنا تلي يعني كان يوفنتوس أيضا عن كله قاعدة شد تون كوب مانرز يدبال أو سعودي عربي كوسي جدي هذا لين تاسا كجرتو هدي أتى صاحب نور عصف فضلا جنال كان سبسكرايب نصر صعيب هذا قمة بنسيد عادي برنامج كان حكوا بالله أنا كويشن أوف ذا داي سؤال عن كرب نو فلقل هذا سؤال شان وحكي ما نسا دنكا يوروبيان سوبر كابك ده وديعش قيمة بدن وحا أنجلوتي وقيبك يشن معلنا أصور قشي ترتن كان يوروبيان سوبر كابك أيغو عيارتوي إيه iyo sidoo kale dabcan ayagoo macallimiin inay ku guuleystaan hadaba imisa macallin ka sheegi kartiin dabcan commentiyadan karabna oo kaliya su'aasha jawaabteedana qaybaha dambe bixin doono Carlito Ancelotti wuxuu qayb ka yahay shan macallin oo taariikhan u soo gashay in European Super Cup ka ayagoo ciyaartay ah iyo ayagoo macallimiin ku guuleystaan marka bal Ancelotti markii meel iska dhigo afarta kale commentiyadu ku soo sheegay toos waxaan ugu gudagelinaa ciyaartay xalay iyo dhankaasi Warsaw uu ciyaaray Madrid koobka qaadan in Mbappe gool ku dhaafurtay iyo waxyaabaha ciyaartay macallimiinta ay ka dhahayn iyo xogo kooban oo website ka caanka iyo web ugu diwaan galiyeen qeyr dhankaasi Warsaw kulanka ka dhacay kooxda Atlanta waa dadaaleen qaybta hore ilaa 6 daqiiqo iska dhaceen kooxda Real Madrid laakiin kadib waa la gaadhey laba counter attack ilaa bunoni oo isku qaabalay dhashay taas oo keentay ugu dambeyntii koobka gacantooda inuu ka baxsado kubadii uu cunay Mario Basalic waxa uu xigtay ciqaabta ciqaabay ciyaaranka lagu magacaabo fadhi falfardi sababtoo ah Basalic si kanaaf ka dambe kubadii halista bandhig madax uu ka cilshay kortwa waxa xigtay falfardi gool ku shabaqa gaarsiin in Mbappe dhacdadii la sugay markuu shabaqa gaaray garoonka idil ayaa laba qirxay aqyaale ciyaar tangeesi garoonkan waxa loo doortay Jude Bellingham oo xaalada performance lively sameeyay inaba caadi ma sidoo ingiriiska aanu ciyaar hoggaamiye weyn markaan fiirino ciyaartoydii macallimiintii aragtida kulankan waxay ka dhahayn fadhi falfardi oo kale wuxuu dhahay in ku guuleysana koob noocaan kale wuxuu dhahay waa ku qanacsanay waana shaqada bilowgeeda wuxuu ka wadaa xilli ciyaareedkan cusub waxaan u hanbaliyanaa uu ka dhawaajiyo kooxda naga soo horjeedo ka wada Atlanta si fiican u ciyaaran waa koox weyn uu ka dhawaajiyo gaar ahaan qaybta hore laakiin wuxuu dhahay adkaysigan ayaa koob ku qaadnay Kylian Mbappe oo noloshiisa ciyaar laga warqabtan iyo markuu 12 jir ahaa inuu banaanka soo dhigo sida uu taageero u yahay kooxda Real Madrid ugu dambeyntii fanaanada Los Blancos uu xirtay koobkiisa koob markuu la qaado wuxuu dhahay markastaba waa qaas uu ka dhawaajiyo waxa aqbanaysid ciyaarahan ahaan wuxuu dhahay goolasha dhalisid wuxuu aad u badan yihiin strikerka gool uu xulan kara ma jirto laakiin wuxuu dhahay goolkii xala aan shabaqa gaarsi waa gool especially ah sababtu wuxuu dhahay in mudan sugay inaan Real Madrid u ciyaaro inaan gool shabaqa gaarsiyo inaan ducan ku daafurto wuxuu dhahay koob iyo gool ina gaare ina ko iyo wuxuu dhahay gool saddexda waa iska raacay markuu wuxuu dhahay ciyaartii xalay iyo goolkii xalaba especially aad saadirtay wuxuu dhahay markii it was great evening wuxuu ahaa ka dhawaajiyay feed win on in lobby karin Carlito Ancelotti iyo TNT sport asigan la hadlo wuxuu ahaa kulan dhib badan laakiin qaybta labaad aan fiicnayn uu ka dhawaajiyay qaybta labaad waxaan soo gashay dhe space fara badan inaan helno taas oo wuxuu dhahay tayadeen aan ku soo bandhignay saxwa hadii marba kooxda haysta ciyaartoy tayo wanaagsan space assist way kugu ciqaabaysa half core wuxuu dhahay dabcan waan ugu adkeeteen badan inaan qaadno Atlanta aad nagu adkayeen laakiin wuxuu dhahay waxaan loo dhibtoon looma dheefsado kale sababta wuxuu dhahay difficulty ciyaaraha adag ba Madrid way yaqaanaan si isku furdaamiyan dhinaca kale markii aan fiirino saxab yaal Matteo Ruggeri oo difaaca kaga ciyaaraya kooxda Atlanta asigana wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay inaan cagta u saarno kooxda ugu wanaagsan dunida waliba wuxuu dhahay waxaan awoodnay inaan contra attack oo dhandimno si fiican ula ciyaarna fursadan helno ka faa'iideysan wane laakiin ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan dhashow dha jaanisada Madrid ee helan sida shabaq ugu hubsadeen markuu wuxuu dhahay waxaan madaxeena waxaan garoonka bixi karnaa anagoo madaxeena sare u qaadeyno Isaac Heyno asigana difaaca kaga dhigay kooxda Atlanta wuxuu dhahay waqti xaadirkan waxaan ku hadlama aqaan u dhahay sababtoo ciyaar fiican aan qaadanay lixdan daqiiqo iska dhicin u dhahay kooxda Madrid waan ka niga jabsanow ka dhawaajiyay guul daradan ugu dhacday waxa ahayd ka dhawaajiyay lixdan daqiiqo si fiican u ciyaarnay inaan 90 daqiiqo si fiican u ciyaarno markaas wuxuu dhahay dagaalka maana ku guul san lehen saasayta wuxuu dhahay kooxdii ugu fiicnaa dunida naga badis marka Atlanta Gasperini xidigiisa 60 minute Madrid cagta u saareen kadib laakin baasha gacantooda ka baxday xogaa ugu muhiimsan ee koobkan laga diiwaan gelinayo waxa qayb ka ah saaxiibyal Real Madrid san ka dhawaajinay kooxdu ugu guulaha badan tartanka European Super Cup ay ku guuleysteen 6 jeer ah waxa ku xiga markii aan soo qaadano AC Milan iyo Barcelona oo 5 jeer ku guuleysteen Liverpool 4 jeer ay qaaday Atletico Madrid 3 jeer ku guuleysatay Chelsea FC Bayern Munich Ajax Anderlecht Valencia Juventus 2 jeer ay qaadeen halka Sevilla iyo Porto Manchester United Dynamo Kiev Nottingham Forest Aston Villa Aberdeen Steaua Bucharest Kiev Magellan kooxda lagu magacaabo oo dabcan Belgium ah Roma
لاسي غالستراي سند بيتسباك مانشستر سيتي هام مانشستر سيتي او دنبس انتاس نكو غولستين تيرا من هالجر اي قالن سدا ان كدوا جنن سدو كلا ساحب يا الاسبانيش كان كوب كان لوغو مغارو خوغا دبعان لا ديوان غلنا وها قيب ك ان يهين دلك او بدن كو غولستي 17 جر اسبانيش كا قادن وها كو خيغان انغريس كو 10 جر قادن ايتالي كو خودا 9 جر بلجيم 3 جر قادن جرمالكا 2 جر نيدرلاند ايغان 2 جر كو غولستين sidoo kale aan si wadan sheekooyinkii xogaha kulankan laga diiwaan gelinay Angelotti waa macallin kaliya taariikh ahaan shan jeer koobkan ka soo muuqday shan jeer oo ku guuleystay ilaa hadda koobkan ma uusan ku guuldareysan sida uu diiwaan gashan laba jeer AC Milan la qaaday sida diiwaan gashan saddex jeer oo uu la qaaday kooxda kubada cagta Real Madrid sidoo kale saaxiib yar Kharf Jal iyo Luka Modric waa labada ciyaartoy ugu horeeyay taariikh ahaan shan jeer ku guuleystay European Super Cup ayagoo lix jeer koobkan dabcan ka soo muuqanayaan sida uu diiwaan gashan marka Real Madrid iyo sidoo kale dabcan Angelotti iskoorada ay sameeyeen soo qaadanina xitaa Real Madrid waa kooxda ugu badan ka soo muuqata finalka European Super Cup tira 9 jeer ciyaareen lix jeer kamid ay ku guuleysteen saddex jeerna waa laga qaaday ayaga iyo Barcelona isku mid oo min level ah oo dabcan min 9 jeer ka soo muuqdeen finalaha koobkan waxaan sii dhacsanayna jaraa'idada Spanish ka iyo Barcelona kana maanta in Mbemba iskale iyo arin kale xanuun badan jirto Lamine Yamal abis oo xalal Torrey lagu dhuftey ee dhankaas isagoo ku sugan Barcelona bal sheekooyinkaas aan soo qaadano jaraa'idka caanka Marco kale wuxuu leeyahay in Mbemba waa bilaabada baldagi xaflada qaybo ka noqday Madrid oo European Super Cup qaaday laba gool ibar ku qaadeen hadda emission la u bilaawday sababta ay kooxdan waxayna ku guuleysteen hadii Super Cup ka xareen waxa laba u noqon kara difaaca shada horyaalka saddex waxa u noqon kara dalacda Super Cup ka Spanishka afar waxa u noqon kara Copa del Rey shan waxa u noqon kara Champions League lix waxa u noqon kara FIFA Club World Cup waxa laga yaabaa Intercontinental in la soo celsho kooxda Latin America soo qaaday iyo dhamaan Europe ee wada ciyaaraan saada dartay marka todoba koob ay rabaan kooxda Madrid inay ku guuleystaan xagaagan hadda bilaawday ilaa xagaaga dambe ee June 2025 marka hadda mission ka bilaawday hal koob ay xareesteen lix koob kala u dhiman sida dabcan shabakada caanka ee markay leeyihiin in kale Mundo Deportivo waxaan aan xanuun badanaa dhacday sababta Lamine Yamal abis Torrey lagu dhuftey xilli hadda la sheegay ninkan dabcan odagan Lamine Yamal abis waa wiil iska dhan Yamal abis ma nin weyn ma aan da'da soddon meed afarta meed inta u dhaxeysa ku jira waxa la sheegay hadda isbitaal aan dhigay midii lagu dhuftey awel laakiin xaalad ahaan uu soo kabanay halista badnaan uu ka baxay sida la sheegay sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin markii la eego dabcan in Mbembe oo gool iyo koob ku daafurtay oo cimaamad inay ku tuuraan in Mbembe waa qasab hadii aan eegno shabakad sport waxay ka hadleen Real Madrid Barcelona ciyaartoyda ay rabteen iska iibiyaan intuusan suuqa xirmin Fati iyo wiilkii ahaay dabcan ciyaarahankii dabcan Clement Lenglet iyo sidoo kale Faye oo Senegalese iyo Victor Rugo afartan ciyaartoy oo macallinku xalay Hans Flick wuxuu ku daray kuwa la fasaxay saa dartay marka Barca waxay baad goob ugu jiraan ciyaartoydan kooxii laga gadi lahay ama sidii mustaqbalkooda ee loo maareyn lahay sidoo kale markii aan eegno shabakada caanka ee AS waxay leeyihiin Super Champion kooxdii la gaari karin Champions League heysta jaa waxay ku dirsan European Super Cup xilli ciyaareedka guulay ku dhaafurteen in Mbembe guushan kaliya ka maqnay asigana waa imaaday guushiis ayuu qaateen sidoo kale markii aan fiirino saaxiibyal waxay dabcan jiraayadkan ka hadlan ciyaaranka lagu magacaabo Nico Williams oo sawila inuu Atletico Madrid gudaha garoonka u galo bilaabashada horyaalka Spain oo jimcadan bilaaban doona ama weekendigan la ciyaaraa Nico Williams kooxdiisa si jooga wuxuuna diyaar u yahay caawinta uu caawin lahaa naadiga Atletico Bilbao xilli ciyaaranka meelna uu socon sida jiraayadada marka ay leeyihiin saaxiibyal dhankaas iyo gudaha Ingiriiska tagayna sheekooyin ku xadhan Chelsea waxay diyaar u yihiin dabcan Romelu Lukaku ilaa lacag inay isugu daraan kooxda kubada cagta ee Napoli si ay kaga soo qaataan Victor Osimhen xilli oo sameeyeen wali asigana waxa la sheegay Barcelona agreement Chelsea ma uusan la gaarin haddii heshiiska shakhsiga Chelsea la gaaro arrinka waa fudnaan doonta waxa kale Pepper iska muuqato baraha Liverpool Arne Slot wuxuu leeyahay halis dajiyo ciyaartoydan heesta iyo tactic kala duwan aan isku xalina yaa lagu mashquulin loo ka dhawaajiyay suuqgal inaysan kooxda sameeyeen laakiin waajibaadkan waa gudan doona iyo macallinkan leeyahay sidoo kale Pepper isku waxa ka muuqda Bruno Fernandes oo qandaraas ku dhin rasmi ah sameeyay contract-kiisa gaarsiiyo June 2027 hal sano kale ku dari karo qodobada gossip-ki iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska waxaan aan soo qaadanay saaxiibyaal waxa dabcan kamid ee qodobku ugu weyn ee gossipka kooxda kubada cagta ee Napoli ee wada xaajood la furtay dhigooda Manchester United xilli ay ka rabaan Scott McTominay oo 27 jir xilli Napoli ay rabaan amaah inay ku qaataan laakiin United waxa ka go'an ciyaarankan in laga iibsado dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooban qaybka markii aan eegno kooxda Manchester United iyo Rajenso Christian Eriksen oo 32 jir in laga iibsan doono xilli qandaraaskiisa hal sano ka harsantay qorshaha Old Trafford qayb uusan ka ahayn sida Sky Sports ee daabacaysa dhinaca kale Napoli ayaa ku dhow kooxda Brighton inay kala heshiiyaan qaadashada Billy Gilmer oo 23 jir kadib markii kooxda Brighton ciyaareenka lagu magacaabo Guruda oo Jarmal ay gacanta ku soo dhigan minus 5 xal ka soo qaateen sida Corriere del Sport ee daabacaysa sidoo kale qodobada kooban soo qaadan karnaa waxa qayb ka
معلنك كوحدة نابولي نينك الوومة عاب أنتوني كوينت أيا رجينا إن لفض ده يشيسك لافسيق أسمهين إي لوكاكو حتى أنتوني كوينت حوضر بده ساسر كسدا يشيسك أن قيب إنو كان نقضو سيدا دسن إدابع عسو كسدا إن جيلسي عيارتو دي فصحا ينكو دارم إن عكلا باريس اندرمان أيا قبو جيسي حيسي وقبتو جايدان سانجو كدي مركي عياريان كان ساحب يال وموجي إنو سر من نكاسي عاصمة فرانسك إنو آدو سيدا هاتن شبكة دا أي نيوز إسو دابع عسو إن عكلا تاني كوحدة وستي عمناتر أيا ديرت سارة سقابكي كسو قادن لتا تامي ابراهيم او دبعا لحلبات نجرو ورر كيارا كوحد الرامة حلي الرامة ستارك اني كورب توشن اللي بات تمليين او بون اما كلوا سبد مليين او يرا سيدا قصي ادال اسبورت ادابع اسم ان عكالا يقوض بدكو كوانا سو قادن كرن حقيب كي ارسنال وحي دبعا دهين دل قاة التاقراش وده حلي سو ودان كينيستا ميكال مورينو يعني ان كان نو حالو ودا سدي لا تنجر كانو امال امارات لكن بشا انت كدي من بروسيس كا قادن دون ما دام دلب كي ارسنال قد بيان شيء لبات تمليين او يرا لقد ديدي كوحد السوشي داد حكور ما سد مليين نظيفة يوحي اللي قدري كرمالك الاسكاشن كو سعون دونا قاب كي ريكارد دي كلافير لغو كان اني كان لغو كيني دونا سيدا The Guardian دابع اسم سو كلا يقوض بدك وكوبانا سو قادن كرن وحا قيب كي مركي ان اغنو معاني كا كوحد اسبارس انجي بتسكولو وحا لغو ودا انو عيار توي فربنا رعد انت بشان كده مسوق ما دام او رمين اسوار كيس او يري سو اسور ريبت عيار توي كوبان او تي وناكسن سيدا تلغراف دابع اسم ان عكلا قود بدك وكوانا سو قادن كان حقيب كي كوخده سعودي برو ليج عيارت القادسيه ايا دبعا ايفان توني لسو حريرتي وحين او بندين سنه حتى انو كشقي 15.4 مليون او بون اي 3 سنه كونتراكت اي عياران كان مارك اسيغي غوان كسوغان برنتفورد ورر كغا عيارو سدا فود ماركات اي دابع اسم ان عكلا كوخده والبس وحين ماركان دونتين تدو الى تن جيركا برنتفورد ورر كغا عيارو اي كونغليس كا لوغ ماغعابو يونا ويسا كاسو اركان ورر كود انو كوسو كودي كارو سدا تيليغراف اي دابع اسم صاحبيال قودبدا كوكوانا سو قادن كارن وحا قيب كي كوخده بولونيو ايطاليان سراده عيارتا يا جيلسي وي ديستين ان سيان ترافر جلابو او شي لا تن جيري وحين كو ربان اما ان لوغ سيو سدا غاسيت اي فوتبول لندن اي دابعيان قودبدا كوكوانا غودا انغريس كا لغا سو دابعاي وحا قيب كي مروشي بوجوتينو او كونتي لبا جيري معانينكي هوراي اي جيلسي هادا وحو اخبلي قباشاده خولكا مريكنكا وحونا او ديارن دونا كوبكا ادونكا 2026 او اي مريكنكا واخ كا مرتجلنايان سدا هادا رسميغا لا حقيقي ESPN اي دابعيسو ذا ميرور اي بي بي سي دنا كسوخين كان ماركا او دنبينتي نيكاس اودغا كوخ ايو هلي مروشي بوجوتينو مريكنكا ايونا مارين دونا منكاس وحان ادينا غودا تاليانيغا اي شيكوين كجير ديبالو وحا لين لعقته مو دورتا روما موسي جوغا سببتو القادسيه 3 سنه كونتراكت لعق والي او بندغان روما حتا عيارن كان وخي كو ريحان دلبكا انو اقبل سببتو لعق كاش بورنا سو غلي لهد يوفنتوس نا كومان نا سو قادنا ساحلي هولنديس كان حالي حتا اوسن عيارن كولنكي اتلانتا كوب كلا قاده يي ورر كلا جرا اجد كو خدم هدي ان كو بلنا جرايد كان كا كوريال دل سبورت مغال روما كسو بخان وخي ماركا كو وادين سوبر كارلو انجيلوتو خي دين وا سوبر كوبكي سودانادو قادو وايي سمعنمو افري بنكوب او كم ريال مدريد وكل جولستين كدي بوعي كالن ديبالا او طبعا صاحبها قيمه بدن للي ان كان سعودي عربي لو غوا اسيغا غوان كان لهان دونو حديو روما سي جوغن وحالين كان روما وعاوين كرا ان عكلتن وحالي سدي روبرتو بارجيو ان كان نقربا يا مالين بدعم كوخ او عياراي عياريان كان مركو حالي قرشه روما حقاغان قيبو كا لكن حد لعقت روما لو سو بندغي اي اسيغا مشاريعات كفرها بدن او ربو ديار وه وحالي لا ياب منقون دون دلبك القادسي حدو اخبلو روما الا اي جمعاده ديبالا كسويسا غوان عاد انو غارسي مستقبلكيس وحاليو ان عكل وحي كوريال دل سبورت كا هدا نابولي او مالما مشغول سوغاي waxay soo qaadanayaan saaxiibyal ciyaareenka tayada wanaagsan Billy Gilmer kadibna waxay ku darsanayaan Romelu Lukaku oo Chelsea ka imaanay si heshiisan soo gabagabeeyaan kadib Anthony Conte suuq ka bixi doona sida Corriere dello Sport ee daabacaysan in akala diyan egno Tutti Sportivo waxay ka hadlay marka koowaad ee New Juventus Juventus cusub agaasima lagu magacaabo Gunteli iyo soo kale macalin Motta kooxda ee dhiseen waxa laga rabaa koob yoolka Juventus nuxu xilli ciyaareedkan tartan xoogan ee la gana kooxda Inter Milan oo awood ahaan dhameystiran sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadlay Nico Gonzalez iyo Tunku Manares iyo Pierre Kalalu saddexdan ay Juventus qaadanay 4 jeesta aan ugu soo foolay waxay rabtaa jimcada in ciyaartoodan loo diiwaan galiyo si ay weekend ay qayb ka noqdaan kulamada siraada tan aan ugu daahfuran doono sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Juventus oo Chesney Maxlamin qandaraaskiisi waa la cancelay iska bax ayaa la dhahay sidoo kale Tutti Sportivo waxay ka hadlaan in Mbembe iyo sidoo kale Valverde oo Ancelotti ka caawiyeen in koob kale muhiim ah kooxdiisa ay qaado xilli ciyaareedkan sida caadiga koob ay ku dhaafurteen Atlanta iyo Jab ay la kulmeen hadii aan eegno Gazette del Sport ayagana saaxiibeyal waa la mid waxay ka hadlaan dabcan Atlanta iyo Jabkii ku dhacay
كاسبرين وحال لي مركان وتبر واي نينكا تاكتيك خيلاد اهان كسري كارليت انجلوتي كوبكن لبا جول ايبرا لو قادين سدو كلي ساحب يال مركي ان فيلن وحي جرايد كان دبعا كهادن قسياد السبورتي ميلان او كوسي دوانيس قادشده ويسلي ففانا عراده يوسف ففانا قد كدخ كعيار مونوكو وعيارين كوغو دنبين ميلان اي سوق كرمان كدبن وي كبخي دونان خيلي روسنيلي حقاف حقاغان وا ميدكي اوغو مشغول كبدناي توبر عصوبه سو قاتين اولموست شان عيارتو كوخدو كوسو كدين مركا سيري اده ميلان او بلاود سوغن لا اهينسي كوخدان عيوانده او قاتان لكن هدا ففانا اي منو كلا حاجونان سدا رسمي ايه شيكوين كاسا مركا غوداه تلياني كجير او امان سو قادنين هادله انت او وين عيوانده سا قيب كان وخي كلا اي سو كدن برنامجدين خيغو اي وحان كوسو قادن دون لايف ترانسفير ابديت اي ورر كوبدا عقتا الى هادله هاي اي او دنبينتي ان سو قادن سؤاشا اني ودينا جوابتينا صاحبيال انجلوتو خو قيب كن نقدو شان معلن او صوره غشاي ان نقدان رغي او هوري او كوب كا قادان ايغو عيارتو ايه يا أيوة معلمين ترتنك يوروبيان سوبر كاب دم عن أنجلوتي حاله كقوليست معلمين عيارتوي لسه معلمين صح كم إذا باب جارديولا كلا أسوق معلنه يا أسوق عيارتوي وقادة أنجلوتي نسوق كلو وسمي لويس ريكا كم إذا أسوق معلن أسوق عيارتوي قادة وح كلو ليس كسوق جلا مركي أنفنك إنك أديج سمونيا كم إذا أسوق نأسوق عيارتوي يوصل كلو حكوك قوليست أسوق معلن كوب كوه قادة متك كلا تيشن هذا سوق عن كنا دي أن حكت كفير إنه الشبكة دم عن يواب كديوان قشن وحنا نقانا يسحب يال أو إسلام معلمين تاسكوجرو إنك لو مجعابه دم عن ودم عدم كعلن وانجلوتي يسوق لجارديولا يسيموني لويس إنريكا يسيدان مركا وشن تاس معلن ولويس إنريكا كتجاي أكو جولستين مركا نقطه أيجو عيارتو يسوق لحكو جولستين أيجو معلمين برامش كان إنت هسو نوجا إجيه حسوسين هدي آتي صاحب نوجا عصب جانل كان سبسكرايب نصر وأنا كولن دم بعده الله إدمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.